dalka muqdisho waa caasimadda umadda soomaaliyeed waa xaruntii dalka muddooyinkii u dambeeyey waxay martigelinaysay xaalada adag oo dhinaca amniga ah dilal ayaa ka dhacay labadii habeen ee lasoo dhaafay kuwaasoo loo geystay dhalinyaro kala duwan qaarkood waxay ahaayeen walaalo isla dhashay sida sakariye maxamuud xuseen iyo sidoo kale sawde maxamuud xuseen waxaa ciidamo ka tirsan dowladda ay ku rasaaseeyeen waddada dabka ee muqdisho iyagoo markii dambe geeriyooday habeenkii xigay waxaa sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda waddada makaal mukarama agagaarka soobeyan ay ku toogteen mahad cabdiraxmaan maxamuud oo dhalinyarada muqdisho ka mid ahaa haddaba daawade maxaa xilligan adag ku soo beegay dilalka iyo falalka amaandarri ee ka dhacaya magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waa dooda barnaamijka dhinaca kale dowladda federaalka ee soomaaliya gaar ahaan booliiska soomaaliyeed ayaa sameeyey dadaalo dheeraad ah waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaal loo haysto dilka saddexda dhalinyarada ah ee muqdisho ka dhacay isla markaana loo rasaasiyey waddada oo jaam noqotay aawadeed kadib markii ciidamadu ay rasaasi rideen si ay waddada u furtaan una maraan waxay sababtay dhimashada laba walaalo ah iyo sidoo kale wiil kaloo dhalinyaro mahad ah dadka soomaaliyeed ayaa si weyn uga xumaaday dhacdooyinkan booliisku tallaabo ayuu qaaday xitaa ra-iisul wasaarihii ayaa ka hadlay cadaaladda iyo maxkamada ayaa la horgeyn doonaa ciidamada qalabka sida dilalka ay geysanayaan sidee looga hortegi karaa daawad maxaase loo baahan yahay in la qaado tallaabo ah maadaama dalka doorasho iyo xaalad kala dushee caasimada soomaaliya ayaa martigelinaysa xaalad adag oo dhinacyo kala duwan ah culays siyaasadeed mid amni labadii habeen ee lasoo dhaafay markaa adeegto muqdisho waxaa ka dhacay dilal loo geystay ilaa saddex dhalinyaro ah laba ka mida waxay ahaayeen walaalo wada dhashay sakariye maxamuud xuseen iyo sawde maxamuud xuseen oo ciidamada dowladdu ay toogashay ku dileen habeenkii xigay sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa rasaasiyey mooto ula socday mahad cabdiraxmaan maxamuud oo dhalinyarada muqdisho ka mid ah maxaa xilligan kusoo beegay daawada isleedahay dilalka iyo falalka kale ammaandarri ee muqdisho ka dhacaya dhinaca kale dowladda ayaa tallaabo qaaday waxay gacanta ay kusoo dhigtay askartii fuliyey dilalkaas oo eedeysanayaal ah waxaana ra-iisul wasaaraha iyo taliska booliisku wadajir u sheegeen in maxkamadda iyo cadaaladda la horkeeni doono eedeysanayaasha si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan qadka ugu horeeya daawadayaasha soomaaliyeed ee barnaamijkayga la qaybgalaya halo assalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu maalin wanaagsan adaa ugu horeeyo magacaagi meesha kasoo hadlayso magacaagu waa cabdiwahaab xuseen oo kasoo hadlaya dowladdeenka soomaalida gaar ahaan magaalada harta sheekha haddaan mawduucayga hore u galo dilalkan iyo maad garanaysaa falalkan aan dee hore loo arki jirin midda kale dhalinyarada lagu beegsanayo waxay u eg tahay wax abaabulan oo kutalagalkeedu jiro waxna laga og yahay laguna mashquulinayo nidaamka doorashiyo systemka meesha ka socda waa ku mashquulis iyo ku jeedis weeyaan dowladduna waxaad moodaa inaanay isba ogeyn oo maad garanaysaa iminka waa kan maxaan idhahday ay qeybi leedahay ambatariski booliiska oo kale ay lahaayeen waxbaan ku qabanaynaa waayahaymaalin markaad eegto dowladdu iyo booliisku tallaabay qaadeen eedeysanayaashii loo haystay falkan ayaa ciidamada gacanta ugu jira maxkamaddii ayaa loo gudbinayaa eheladii waxay ugu niyad qaboojiyeen in maxkamadda la horgeyn doono soo dowladdu darkoodii kama soo bixin haddii eedeysanayaashii gacanta lagu soo dhigay waxaasi waa indhakajeedis baa la odhan karaa ma runta in laisku sheega wanaagsan haddii wax layska qabanayo kiisas karaa hor yaalla oo jira oon maad garanaysaa natiijooyinkoodii hordhacahana wax laga soo saaray oo sixiina aanu jirin oo in ogeyn kiiskii gabadhii england taliil oo kale marka inbee laisku sheega maaha war shacabka sidan ka daayo sanaan isku dhaama baan leeyay assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu waa cabdimaalik oo dowlad deegaanka jooga qofka xiga ee barnaamijkayga la qaybgalaya waa ku soo dhaweynayaa magacaagi meesha kasoo hadlayso waa dhawaa cadaani adigi saaxiibada taawanaha barnaamijka kala wanaagsan wanaagsan oo wacan magacaagi igu bilow barnaamijka hore u gal dooda faa-iisada haru ahay degmada dayn inaan kaasoo wacaya cadaani waayahay waa kusoo dhaweynayaa faa-iisa dilal ayaa dhacay dhalinyaro ayaa muqdisho lagu dilay laba wada dhalatay iyo wiil kaloo dhalinyaraha dabcan sidee kuu taabatay gerida dhalinyaradaasi reer muqdisho
cadaaniga waa mahadsan tahay ku mahad celinaya dhalinyarada hameen hore isku iska dibka lagu dira horta waa wax shucuubteena aada u taqanineysa waaye facebook markaan ku arkayna xaqiiqatan anaa ilmeeye in ubax waddanku soo baxaya mar walba micno daran loo dilo wax la qaadan kara ma aha waayahay dowladdu tallaabay qaaday sharciga ayaa la horgeynaya bay tiri eedeysanayaasha askarta dowladda ka tirsan dhinaca dowladda ka wara tallaabadee qaaday daani waa maasan tahay sanadihii ugu dambeeyey mar walba waxaa la yidhaahdaa heblaayaa la dilo cadaaladaa loo raadinayaa kiiska markuu cusub yahay xoogaa oo sare u kacaya marka kale tantibaa loo iloobayaa dowladda horta waa ku ammaanan tahay inay kiiskaas soo qabato dadka dambeeyey sharcigan in la marsiiyo waa rajeynayaa aan nafsi binafsi nafnaf tisha waa la dilaa in loo dilaa rajeynayaa aan loo xukumin booliska wuxuu ahaa dowladda oo dowladda oo halgamayaasha uu ku jiraa ama amniga dadka sugaaya waayo ugu dambeyn markaad eegto ciidamadan waxaa loo dhisay waa qarankii dalka dadkooda iyo dalkooda inay difaacaan haddii ciidamadii ay shacabkiira rasaaseynayaan oo ay xabadeynayaan ciidamada maxaa laga filan karaa oo la gudboon iyaga laftooda cadaani waa runta waddanka inay difaacaana loo dhisay dhalinyarada soo bixaysa inay dilaan looma dhisin ana waxaan aaminsanaa ciidanka booliska waxaa la gudboon in mar walba amniga ilaaliyaan isxasiliyaan wadday taagan yihiin dhalinyaraha meesha marayso dad oo aada haween oo kaleeto oo fool a meesha soo mari karta inay dulqaad sameeyaan dhalintoodana u damqadaan bii waddanka ayagay xusu doontaa ayagaan waddanka lagu joogaa dhalinyaradan waxaa rajeynayaa inay ka warsugaan dowladda oo waalidiintan ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo qof waalowdiisa cunugoo u shaqeynaya ama isku xigteg laga dile xanuunka ay dareemaysa xaqiiqatan waa la dareemayaa hooyo maanihilkana waxaa rajeynaya samri iman ilaahay inuu ka siiyo jannadiina lagu wada kulmiyo dowladdan waxaa ugu baaqaya kiiskaas inaysan ka harin oo nimankii dhalinyaradaasdile inay dilaan faaise oo dayni la joogtaba ahayd oo barnaamijka kaga qayb galaysay daawadaha kale iyo dooda asalaamu calaykum hallo asalaamu calaykum cadaani wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu waa kusoo dhawaynayaa magacaaga igu bilaaw kadib dareenkaagu waa sidee dalalka muqdisho horta asalaamu calaykum waa idin salaamu waahindo kula soo hadlayso haddaan dareenkay ka hadlo horta kulli shay waxaa waaye arjic al asal qof kasta horta maalin uu dhimanayaa aniga labada ilmaha la dilay iyo wiilka kaleo runtii waxaa waaye waa ka xumahay waay fahamsamaha geeridu waa xaq haddaan nahay dad muslima waxaa fiican ma ahan in la dhaho siday u dhinteen ma ahan dad badan ayaa naga laaday xaqiiqda markaan ka hadalno oo waxay ku laadayba cidna aqoonin xaqdaro lagu dilay waxaa waaye alla dilo ayaa dhinta marka ugu horeyso ninki ilaahay dilaa dhinto taas inaa isgaransiina ayaa waajiba marka ugu horeyso daannahay dad muslima xaqiiqda markaan ka hadalno okay hase yeesho bilow aadanaa nahay waa la qaldama aniga cidaa difaacaya malaha waa gartay qad qaalad yaan la ii fahmin may fahamta aniga ciidana wax igama gelin walaa wax kale laakiin waxaan ogahay waadaca sida uu yahay aan dareemi kara waayahay laakiin arrinta la yaabka leoo ay dadku aada uga xumaadeen hinda waxay tahay habeenkii koowaad laba wiili gabar baa la dilo wada dhashay habeenkii xiga isla wadadii ayaa lagu dilay wiil kaloo dhalinyaro ah dhiiggii ayaa waxaa muddaa markaa in ciidamadu si bareerahay shacabkii u dilayaan oo ay u rasaasinayaan soo ma mudneen shacabku inay difaacaan oo amnigooda ay sugaan oo ay la shaqeeyaan dabcan dabcan ciidanka waxaa loo aasaasay inay dalkooda difaacaan shacabkooda ay difaacaan waa ay fahamsamahan waa waxay u dhaaranayaan ay u dhimanayaan laakiin haddana waa inaan fiirino dhinaca kalena waa inaan ka fiirino cadaaniyo oo xaqiiqdi ah waxaa waaye moota bajaajkan waxaa waaye meelaha ay soo gelaysa iyo sida ay ku socoto waa ognahay waa ay fahamsamahan qaraxyo waddanka jiro lama ogaan kara mootadan waxay waddo mootadan ciidankii baabuurka ayay aaday meesha la rabay jidka inay taagnaatay ciidankii aaday malagina meesha ku jiraa waa ay fahamsamaha walaalow waayahay laakiin sababta booliisku u caddeeyey waddada jaam ayaa ka jira oo arrin ammaan ma taagneyn waa debkii oo faras magaalihii dabcan ah booliisku waxa uu sheegeen ciidamadu rasaastay rideen waddada inay ku furaynayeen taraafikaa jirto dowlad baa dhisan soo maahan marka in iyaguna seedkooda ay raacaan oo shacabkii la dhowro ayaa aada u mudnay soo maahan naf intii la goon lahaa
صح واي واي فان سماهن وحيد حبده قرن اوردان هيد ما باهم بارتا هوس ان لورد مارك او غوريسه بشرعي ما باهم بو هدي سمانت لا سو قبتي هرت وا كخمهي الاده علمها اي كبخين تحوا وتحسينايا الله ان حريستو لبداس عيال يا ويلك كلا تو دنتو نحريستو جن الله سيو غان حق درنا دشي لكن هل مدا ايغا دردارنا اذن كان هدي ددك مانت لا سو قبتي وحافي هرت ددك وحافي عيني دهان ما اهن انغا نولا دلي هي ماشان اد لو دلي هي ملهن واي فهم سما عداني اد لو دلي هي وعد لا سو عاي ما جرت واي فهم سما واي ادو ما سنت وحافي عن مرت وحافي عن وحير وحافي عن محل بيجر هدي لا سو قبتي ويلشي هدا ددكي ويلش دلي اني سا دو ديه كا قادن اي دين هدانا بريتي او كلا دعيسا واي فهم سما وحال هذا مرك عدالة دي محكمة دي هلا وافجي شرعي طبعا ها واي هاي وما سنت هاي هندا أو سويدن جوكت بيا هاي دي وبرامج كي لقيب غادنا يسي قيبا هاد حايا سوق قارد داود يا شكلة هالو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وعكو سودو وين يا بل مقا عاقي ما شاك سواهد ليسو السلام دو يا كارانك سواهد ليسو واي هاي سلاد برامج كل صور دوا وإن حالتها ساكر داي دلالك مقدسه إن عيدنا ده رصاص تي كفر يعني شعبك هي الدولة الطلبة ده قاعدة يسوا سيدوا حكولا مغلان هذا هو بعض الشباب لوين سلامة ده أقول رأي وحواي عيدنا ده والله ما عندك استبدد ده الدلان مركز أنا وحواي مال والبيت تعب دلوين كمالك استيق الدلان لكن واقع حنا يقبل ويل كويل كخلف كل واقع حنا وعيال كيرير كمان ت مستقبل في السبب حاي فهو قدر الله نوى كل وقدر الله ما أنت يكون كذي فهذه آذان وحنا وما سنت هاي صلاة أو مغسل يكتبها هاي دفعا مركز يوتو تلسيد عيد ماذا أرين تانسي حوجن بواحد لين وحاكم إذا تليها عيد ماذا دولك بيحي وحاوش شيء in maxkamada la tirsan doonaan askarta dilalka geesareysa muqdisho isagoo maanta la hadlay ciidamada gorgor oo turkiga laga keeno la soo toobaray ayuu hadalkaasi ka dhawaajiyay booliska feen wa hadlay laftigiisa waxa uu sheegay oo digniin adag u diray ciidamada dawladda oo ka dalbaday inay shacabka aad u ilaaliyaan isla markaana doonka markay marayaan ay dabcan nidaamka ilaaliyaan maadaama ay jiraan ciidamo kale oo gaar oo traffic la yiraahdo lagu talagalay inay ka shaqeeyaan wadooyinka ee si markaas ila dhaqaaq gaadiidka dadka loo kala hago daawadaha xiga assalamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh abdullahi adali aku soo dhawaynaya magacaaga meesha ka soo hadlayso walaalkii waa ahmed si maxamed nuur oo jooga ee magaalada jowhar ee gobolka shabeelada dhexe waa yahay jowhar shabeelaha dhexe hir shabeelle soomaaliya sidee lagu yahay ahmed oo maanta waa lagu wanaagsan yahay abdullahi inta kadib dhalinyarada soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku gaartay magaalada muqdisho sida gardarada loo dilay waa ka xunahay hadii aanay markaas dadka ku dhaqan magaalada jowhar gaar ahaan aniga sidoo kale waan soo dhaweynaya dadkii dhibaatooyinka geystay in markaas la soo qabto oo sharciiga markaas la horkeeni doono haduu ilaahay qadaro marka waxaan leeyahay dadkii inta dhimatay oo macnaheedu allah u naxariisto oo waa waqtigooda meesha ku eka haddana internal sida lagu badbaadin laha halaga fikiro shacabiyada dowladda muddaa in xaalada kale ka jiraan oo siyaasadeed doorashadii ayaa doodada ka taagan tahay maxaad is leedahay xilligan dalka ku soo beegay dhaca oo kale iyo fal kale amni darada abdullahi uu dhacay waligiis markaas uu jiray jiray oo magaalada dhacay dilkaba way ka jireen haddana wax waliba ilaahay qadarkiisa ayay ku dhacayaan marka waxaan leeyahay sida loo gudbi lahaa oo ha lagu dadaalo insha Allah waana maasantiin aad baa u maasantaa ahmed oo hanta wadaag jowhar halo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh saaxiibkii abdullahi cadaan waa ku salaam adiga iyo farsamayaqaanada iyo dhamaan baada shabeel waayay salaamullaahi cadi fitaax soo dhawow reer muqdisho taasiba oo taala dhalinyaro ayaa muqdisho lagu dilay askartii dawladda ayaa lagu eedeeyay dawladdiina gacanta ayay ku soo dhigtay ciidamadii falkaasi lagu eedeeyay sidee wax kula muuqdaan walaal aniga wax aad laaban murugoodo way allah u naxariistay intii ma taqaanay dhimatay shamarna allah ka siiyay dadkii ay ka baxeen laakiin iyo dhibki jira waxa waaye
ciidamo waxaa jira sidoo kale disiplin aan lahayn markooda horna ciidan aan lahayn oo Malaysia ah oo dawladda ay qaramaysay marka kuwaas dhiikar iyo baahi qaban marka qof dhiikar qaba oo hub loo dhiibay wax yar uma adkeysan karo marka dawladda waxaa la rabaa ciidanka inay sifeyso ninkii protokolaato oo dugsi sare soo dhigtay ama dugsi dhexe ciidanaha u qaadato oo wadooyinka magaalada caasimada special kuwa ammaanka sugaya laga dhigo wixii kale oo markooda hore Malaysia oo ka imaaday baadiyihii iyagu waaweyn la qorayna meelaha oo hala geeyo dadka kontoroolada hala geeyo dawladdu hadda gacanta bay ku haysaa askarta la eedeeyey maxkamaddii ayay sugayaan maxaa farina u dir lahayd xagga dawladda farinta dawladda aan dulayn waxay tahay already ninka hadduu waxa ay ku cadaadeen uu dilayaan bariis dabada sii siinin xukunkiisa iso dheeraan dhowr sanayaan la sugin saar dambe oo maxkamadda hala geeyo tiirka hore halaga geeyo hal labin sida kuwa kale ay u qoosmacanii quus qaataan laakiin haddii la yidhaahdo saddex sano bariisa ku cuna xabsiga waa loo sii raaxeeyey weli marka bacda shabeelle arrinta awadaan iyo guwaabada iyo matqaana waa idin kugu mahad celinaa allah cisig cabdulahi cadaar saaxiibkay guul baa idin rajaynaya brada waa mahadsan tahay cabdifitaax oo finland jooga buu ahaa qofka kale ee ugu dambeeya ee barnaamijka nasiibka u yeeshay inuu noo soo xiro asalaamu calaykum shabeelle t v soo dhowo walaale halo waa ka xumahay qadka kale ee barnaamijka halo asalaamu calaykum calaykum asalaam cadaani barnaamijku waa gabagaba aan u malaynayaa horta in dhallinyaradaa dhimatay ilaahay ha u naxariisto askartan marka waddada ay mashquulka tahay dee maartay ayaa rasaasta ridayaana waa mushkilad annagaba halka yagan marka duurkii oo kale tahay baabuurtii oo waddadii cooshoo meel kale iyo meel la maro aan lahayn maca habeenka iyo askariga gaariga wataa hoonka dhidhidhidhidhi kaga qaadaya dhagaxa midda kale waxaad ku xisaabsan tahay askartii tababarnayd ee maaragtay ee dowladda ganiya wanaag kusoo tababarantay meesha way ka idlaanta waa dhallinyaro xilliga fawdadu taagan tahay in la tababaray oo adiga oo bini aadankaagan oo kale ah siiba magaalada muqdisho waxay dheer tahay dhinac abnigii baa laga sugayaa dhinaca askarigiibaa naftiisa ilaalinaya markaabay adxaaymaxaa loo baahan yahay marka ciidamadii dowladdii bay hoos tagaan shacabkiina dowladdii baa mas-uul ka aho amnigii haddii ay noqoto iyo dhinac kastaba maxaa loo baahan yahay faaduma wallaahi hadday doonayaan baan anigu qabaa shacabka inuu dalka iyo dowladnimadu nabad gasho oo ay dhallinyarada maanta wiil iyo gabadh bale jaamacadaha dhameeya oogii dalkii ay midna qorigii sito midna u jaamacaddii wax ka dhiganaya inay intuba isku nabadgalaan haddii la doonayo shacabku nabadgelyadaa ka shaqeeyo oo mucaaradka hubaysan yay la shaqaynin waayahay faadumo ibraahim ismaaciil oo hargeysa joogta bay ahayd barnaamij